intaan ninkan la dilay oo wiilka adeerku u yahay hunkiisa loo dilay gabarta uu muransada oo asaga uu jeclaaday nin jireer lama aroosaayo hunkiisa loo dilay marka jireer weyn waxaan rabaa inaa cafisiin waxaan rabaa weliba wiilka aabihiisa waxaa dhahday cadaaladan rabnaa cadaalad ilaahay saaro soomaali hadda dhow ma bilaabna 1960-gii ana lagu bilaabay anaga jirir aan hadii la dhaho ilaa haddeertaan dad muslimiinan nahay cadaaladda ilaaha ku siina iska cafi iska dhaaf walaalka allah raxmado wuu dhintay ilaaha kaa jeclaada ilaaha watay ninkii soo uumay ayaa watay walaalkaada annaga dhiig waana kiciyey waa kacnay marka waxaa waaye dhiig wax ma taraayo dhiiggaas kacay wax ma taraayo in la isdejiyo sheekh umal aad u dhegeysta sheekh umal aad halu dhegeysto waxay yeeshaan wax oo aar gudanaysid yay jiraanin waxaana adeegan uu ku socdaa jiriir weyn oo dhan iyo ninkii la dili walaalkiisa wiilkaas aan u jeedo haddaan idinku toosinaasu wiilkaas aabbihiisa wiilka aabbihiisa wiilka gabadha aroosaayo aabbihiisa aad uu ku xasin yahay ha isdejiyo isdeji adeerow isdeji adeerow isdeji ha iskicinin annaga maanta jiriir ahaan haddii la dhaho waa la badan yahay soo jaleec jiriir haduu isku keeno jiriiraa badan wax naga dhinta wax yar leewa dagaal wax nooga dhinta wax yar leewa anaga beel lama sheegaayo maraykanka baaba hadda laga yaabaaba laga helaaba ilaah ku reyn 100,000 12,000 ayaa lagu imaaday maraykanka hadda 100,000 ay maraysaa hadda jiriir 100,000 ayuu maraaya 12,000 qoys 12,000 qoys aa la keenay 12,000 qoys inta is arooseenay dhadhaleen dhadhaleen 100,000 ka badana la maraaya hadda maraykanka aaba la joogaaba marka wax daktar ah wax oo injineer ah wax oo saraakiila ah jiriir fara badan saraakiila jirto maraykanka hadda meesha joogo jiriir fara badan saraakiil oo inta kastoo tageenaa jira oo xagga imaadeen wax walba anaga waa suubin karnaa awoodna ilaahana siiyey marka waxa waaye dadkan ilaaha ka goynaa in dhahanka fiirinayna bis haddayna dilaan qofka inaga dilaan waa duugnayna bis dharun waa dhiigaana kicii laakiin hal maad gurigayga ma qaadan kartid beertayd haddaa amantid qof kuu amaado waa ku dhimine kaas yarjinaada tahay walaalkaada maanta janna ayuu ku jiraa janna ayuu ku jiraa walaalkaada marka halis dejiyo halis dejiyo murunsada kan ah abgaalasaan eh murunsadaa dilay abgaalaa dilay abgaal ma dilin murunsadana ma dilin gabadhaas iyo wiilkaas is jeclaadeen gabadhaas hooyada dhashay iyo wiilishii iida la dhasheen oo isku aabaha yihiin ayaa ninkaas dilay laakiin qawiil ma dilin familaa dilay familkii leh hala joogo yaa la dhihin muransadaasaan ahaay iyo ilaah waa kuri abgaalasaan dheh iyo yaa la dhihin marka halis dejiyo halis dejiyo ee waxaa yeeshaan qoftaas oo jeelka ku jirtana dowladda ayagaa go-aanka gaarayso ana familkii wax laga dilay ayaga ma dhexi karaan halisoo sii deeyo waa cafin haddii cafisigna hataa dowladdaaba ku dhigin soo maa dowladda day cafiso way cafisay haddii dowladda oo waa dileen ay dhahaan dowladda tiistoodii habataan marka waa ognahay waxa meesha ka socdo dhibaatada meesha ka socoto waa ujeednaa waa aragnaa ilaa waa la gaari doonaa dadaal waa gaaraysaa waa dadaalahaynaa dadaalkii waan ku jirnaa insha allah mar aan ahaynin ayaa annagana kuraaskaas ku fadhiisan doonnaa markaan kuraaskaas annaga aan ku fadhiisano farmaajow iyo kii xumaay magaciise ilkaha dheeraa yaa ana qabiil ma haysti ra-iisul wasaaraha shaqsi ahaanan u haystaa ra-iisul wasaaraha iyo farmaajo farmaajo asaga kolley isaga wax xun ma suubinin waa aniga madaxweyne ah waan rabnaa inuu noo waaro oo foreva uu noo haayo madaxtinimada marka dhibaatada jirto waxaa waaye lablabaa meesha ku jirto specially baarlamaanka qofka gudoomiye hadda ka ah waa lablabaalow wey ninkaas waa inaa ninkaas is-casilo isagana inaa xoogga la saaro waa jiriirna ceb waa jiriirna ceb waay annaga ma rabno qabiil hebel ma rabno annaga kan ma rabno soomaali soomaali qof soomaali ah oo muslim ah waa soomaali waa muslim 100,000 jiriirna waa ogtihiin wax gaale ah maba jirtaba jiriir oo kaniisad tagay maba jirtaba marka dadka kaniisada tageen waa la og yahay waana loo jeedaa marka waxaan jeclahay inaa oo dhibaatada oo media ka socoto
hala yareeyo, aflagaadada hala yareeyo. Anaga maanta awood waa leenahay in maanta aan ku qaadno oo dagaalna aan ku qaadno, wax walba aan ku qaadno, saf iyo fillaar aan ku dagaal tagno, waa leenahay awooddaas. Fillaarna waa haysanaa ma naga dhammaanayso, qurina ilaaha loo qabaa. Marka waxaan idin sheegaa marka halis dejiyo, miidiyaha waa kacsan yahay beryahan, ana ma soo galin, indhihi waa ujeeda, waa fiirinayaan, waqti walbaan ujeedaa, waqti walbaan arkaa. Marka halis dejiyo, halis dejiyo, halihi la isdejin kara, halis dejiyo, furihii anuguna xaggaan ugu soo socdaa, furihii aan qabsano, tartiib kuraaska aan ku fadhiisano, insha allah. Marka khayra idin rajaynayaa, sheekh Umarna aad u dhegaysta. Sheekhiinta qaarkoodana waxa way laqdaba ku jirto, kuna laqdaba kuma jirto. Sheekh Umar daraad toos u hadlay. Marka idinkii sheekh Umarna waxaan rabaa hadda inaan fariin u diro, horta hal maadi nagama suurtowdo annaga jariir ahaan ah, run waay, way dhaheen gaaladii anaga idin soo dhaweynayno, quryaal waa kan bee kuma sheegay ama yahay 2002 ayaa anaga nala soo dhaweeyey 2002 anaga kula hadlaayo markaas iyada 2002 waxaan jiray 16 jir, waxaa nala dhahay hub waa ladin siinaa, waa ladin tababaraa, yaa noo amaade Israa'iil, number 1 Yahuudowa, number 2 Russia, number 3 America, saddexdan wadan waa midi kalena waa Ingiriiska UK 4 beku bishee 2002 3 4 5 ka ilaa 2006 ka go'aan waxaan gaarnay annaga muuqafka hadda aan qabli lan ahaanayna annaga ma idigu soo biirayno maxay biirtaanka inayna tababaraan oo ayaga diintooda aan qaadan amal saada ay ka hadlaysa oo kale waa ka diidna taas hub iyo lacag iyo wax walbaba oo diyaar nool yahay Soomaali intan amaana ayaa kii oo markaasayta aan rabno oo jalaa hadduu yahay qoortanka goyn karnaa aanna dagaatami karnaa waa og tahay sheekh Umar inaa jareer ayaga quri haastaan in loo geli karin waa og tihiin Itoobiya dadka dhulka ku daray jariiray ahaayeen oo siyaad bar uu daldali jiray Raasha Raasha dhulkiyaa xilfaha u taagay jariira u taagtay Raasha Itoobiya soo caawisay goday ha noolaato waa goday goday ha noolaato waa goday goday dirirteenu way ku dhammaatay ilaa annagana waa dhammayna iyagana guday intay ka dhacday guday waa la ogyahay midii guday ka dhacday cijiyaalka cijiyaalka buu waana wey cijiyaalka waa garta ummada ibni aadanka cijidiisa ayaa lagu kor soconay dad iska dhaaf hilibkiisa lafiisa cijiyaalkaaba ka fara ka bateen dadkii ka waranba iyagana cijiyaalkaas dadkii dhinteen cijiyaalkaas lahay ka waranba iyagana waxaan rabaa inaan horta sheekh Umar kuu sheego marna anaga diinteena marna kama laabanayno marna kama bixino diinteena anaga oo islaam 104 qur-aanka aan ku dhalanay muslim aan nahay waanna ahaanayna muslim forever waanu ku dhimanayna muslim marna nama ka bixino diinteena waan joognaa maraykanka jilac jariira la jooga jilacda ugu ammaana ayagoo inta joogaan ama siyaad baro oo madax ahay inta soo galeen ay joogaan laba aragni indhaheene ilmihii inta ku koreen lagu dhalay kulay waa ogtahay ilmi meel walba joogaan waa dhib badan yihiin laakiin diintiisa kama baxayo kii oo gaala raaco gaal cadaan wato iyo waxyaalahaas aan ka ahayn waa qof qaniisa tagay oo kristaan noqday oo jareer ah ma jirto horta marna diinteena anaga kama bixin sheekh Umalow aada u mahadsan tahay sheekh maanta anaga aan aada u jecelnahay anan ahaanteeda jeclahay tahay oo waqti walba aan fiirsado Umalow si fiicana u hadashay daraad ilaa ka sane marna lagama yaabo ina anaga diinteyni aan ka baxno oo gaaladii aan raacno wayna gaarsiiyeen dadka walaalaheeni inaan diinteeda aan ka baxnay ay ku talagaleen laakiin mana ka baxayno qaniinje adag oo kuleel badan ay nagu dhigeen qaniinjadina way nagu dhigan tahay maxaa qaniinje sida hadda biinsaha markuno haddii biinsaha lagu qabto ka waran buu soo kuleel maahan saasa biinsaha ay nooga haayaan waa inna jarjaraan lama ogmaana marna diinteena ogma bixino sababtu ay tahay gaaladii markayna dhahaana soo dhaweeyaan kaaliya war hub waa kana qaado war waa kana war kaaliya anagana soo raaca anaga naga mid ahaada anaga sangnahay nal dhaqma dhaqankeena soo raaca now waa diidintaas anaga ma yeeleeno dad islaamannahay diin islaaman dhalanay dad kasla ahaanina forever
أبوهين أبوهيس كلا أبوهيس كلا دين إسلام كل شيء ساسلم حارين عليه مرنا قال ما نقولينه هم قرن قال وما نقولينه بس بيسن لعك لعك يا الدنيا هذا سام هذا ليس أو بميل لقاق من لو في إن ون سكن وابحه لا هو كو إيمانه كو بدن كره مرك أنا جي إن الدين تين أو بحنا مرنا لقام يا ورتو تاس ورتو ميل دي كرت تاس نمرنا هك يا بن إن أنا جا هن قلب جاه قلنا إن الدين تين دافين أو قالد عن راعينه ملاقي ياو وأنا لسود بيا وقت والبان أول بعد كاري كسود بهذا وقت والبشر نول قطع أنا وقت والبابا عشر نول قطع يونايتد نيشن ك سكول ليبر بيكون مشي جان النجا وأنا لسود بيا وقت والبلا النجا بدي دينا معك دي دينا هاي دقن كينا مرضنا محاول دقنك دقنك أي وطن وام حي دينتي أنا دين الله هاي أي دين تقول إن الرعد دوا طب مركو كسيو واحد محور وام مرك أو مركو لعب كسيو أو هو كسيي أو كتو برو محو سو جيدا محو دونا يا وحو دونا وام حي دين تو ربا إنه كابدل أو كالب خسو سما أنا جين وقت دين مرة بنو مركو حنجعل هاي إن الفرين وديرو مرلوات يمر سدحات بشيقين تا علماء الدين كا وقت والبها لغا هدلو لبعتضا ميشا كجرتو إذن كا إناك هذا الشان وات إناك هذا الشان دولد هذه قلت أيسو بسو قلت كاسي وإنا إذن كتستان ما أنت دكا أو بقول كيو بقول أن آمن سنغ نهي وعلماء ده علماء الدين كا سوماليا طل بقول كيو بقول وإذن آمن سنغ نهي يا وحي الشان رنت هلو الشيغو دكا لبعتضا وضو قلالاسا دو وضو موريان واب جرتي هداي هورا بجسك جري جرتي بو توغو با اسك جرتا ميل ان جوغن مالي توغو مسلم هاو قال هاد ميل والبو مسلم توغو باي جوغان موريان ميل والبو جوغتا وركو حلو باهنية علومو يدين كان كالنتين جيستا حالا حدلو حالا حدلو وحالا الشيغو تدك مدحدة دولدة واسكو مدح جران wax ay qabteen hadda maanta way dadaal haana leeyahay ma og maahin awood way leeyin maanta Soomaali nabad ay ugu dhigan 24 hours gudahooda ilaaka qiyaana ku jirto madaxda dawladda ayaa qiyaana ku jirto 24 hours ay nabad geliye ween awrida kara Soomaaliya xun hadii laga bax oo ben la sheegin malu fiqay marka afiska ayaa ka sii ween هلا عفيو أنا منك وعفيي أبي سدي وبرك هرجناد وياي أبي حد ولا الكادن هرجناد واي حد ولا الكادن فرت هرجناد واي سك عفي دت كاس سك عفي دت وأوجه هاي وقول البدن تساق أكو علوشين كدكت واي أذكت هاي قصدي سو مرت ويا أوجه هنا علوشين أوجه هاي مرك استجي حد ساس أم بأنا دردارم بيجت هاي سلام عليكم نبض قليو مركوان كو داهي السلام عليكم ومغرب ومغرب وانا سو هاي نود جليو غير يو برواق نود وارتا ان رجينايا فرماجن الهي دولد غرب الله كسيو فرماج الهي دولد غرب الله كسيو قران كلا اقريو الهي ودنكي الله نوتوسيو السلام عليكم